garoonka magaalada muqdisho waxaan u maleynaa 12 sano inuu xiraa markii maxkamaduhu furayeen sax walaal 15 sano dawladdu ku meel gaarkaadi aan hoggaaminayay waxay ku guuleysatay ugu yaraan terminalka inuu noqdo meel laga soo dagi karo garoonka intaas iga soo gasho hadii aniga la ogolaa waayo cid la ogolaa kara bal ii sheega waa su'aal oo maxaa u socda aniga waxaan u socdaa kismaayo dawladdu waxay yeelan kartaa inay tiraahdo waxaas waxaan ka qabnaa anaga raali naga ahaa waxaas sameeyna waxaan rabaa noqdo muhiim inaan u gudbo ma ogtihiin horta dawladda iyo aniga sharciga inaan u simanna waxaan u wadaa dawladda iyo muwaadiniintu sharciga u siman yihiin sharci dawladda wuxuu siinaa sharciga awood iyo waajib anigana wuxuu siinaa awood iyo waajib ka muwaadin ka muwaadin hadduu sharcigu ii ogol yahay kismaayo inaan aado kismaayo meel gaara ma waa soomaaliya hadduu ii ogol yahay dawladdana waa ogol yahay garoonkaas haddii farmaajo uu ka bixi karo xaq u leeyahay anna waa ka bixi kara way fahmaanta umalinaa hadduu sharciga ii diida asagana waa u diidaa macnaha waxaan rabaa inaan fahmno waxa laysku haya waa sharciye afarta sano madaxweynaha kama hadlaynaa dhahna waa ogolna laakiin muxuu sameynaa madaxweynaha dowladdiisu maxay ka shaqaynayaan waxay ka shaqaynayaan waxa sharcigu ogol yahay hadday ka leexdaan marka maxaa dhici kara waxaa dhici kara dowladnimada inay burburto maxaa yeelay dalkan weli dib u heshiisiin dhaba iyo wax laysku ogyahoo adag oo dowladnimada soomaaliya bays u noqda ma jiraan oo ogtiin sidaa wax ku soo wadnay waxa lagu soo waday wartan tan tanna bal fiiri wartanna fiiri wartanna fiiri hadday naqato anaa lay doortay oo waxaan rabaan samaynayaa waxay furaysaa khad aan wanaagsanayn dowladda marka waxaan rabaa inaa ilaa ka jooga meesha aad ku socotiin sharciga aa hareer maraysiin ka joogta waxaa laydinku ixtiraamayo waa sharci maxamed cabdullaahi farmaajo isagoo hoteelkan aan iga fogeyn degan aa madaxtooyo lagu wareejiyay ma soo beentay maxaa loogu wareejiyay xoog maa loogu wareejiyay xasan sheekh isla hoteelkan isagoo deganaa lagu wareejiyay maxaa loogu wareejiyay sharci sharcigii qofkii lagu doorta hadduu ixtiraami waad ixtiraamaysa horta ma la arkaa danna soomaaliya uguma jirto hadday marka dowladdu waajibkeeda garaweysay ka gaabis hadday sharcigii burburisay waxaan rabaa dadka soomaaliyeed iyo dalkan ummado badanaa dhaqaale ku baxshay inaan la hadlo annaga waxaan u dagaalamaynay oon u tanaasulaynay waxay ahayd dowladnimada soomaaliyeed noo muuqato maanta waxaan rabaa inaan ugu yeero dadka soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo dalkan meesha u socdo haddaan shabaab lala diriraynin oo jidadku ay xiran yihiin oo aan la ganacsan karin oo qof xura uusan jirin waxa dhala kara baa gari kartiin annaga ma rabno inta aan iska aamusno markay wax halaabaan inaan indhaha taagno dowladnimadaana waxay ku socotaa meel khaldan dadka soomaaliyeed waxaa lagama maarmaan inay intay isu yimaadaan tala yeeshaan ani waxaa igu dhaca waxaa igu dhaca basiid waa waxaan ka tegi karo wax ka weynaa hadlaysa waxaan arkaa dowladnimada soomaaliya dhumaysaan arkaa aniga si aysan taas u dhicin dadka soomaaliyeed ee waxgaradka ay ugu horeeyaan axsaabta siyaasiga maamul goboleedyada aqoon-yahanada culamaa udiinka dhallinyarada haweenka abwaanada cid walba oo waxgalaho soomaaliyeed aniga waxaan qabaa ha loo istaago qaranka sida loo badbaadi lahaa maxaa yeele sharci darradan say u socoto waxaan la malaysanaynaa dhici kara dadkaanu kulligooda baasaboro haystaan waa baxayaan meeshii rabaan ay aadayaan caruurtooday aadayaan dadka aan meelay aadaa lahayn waa dadkan iyo dadka lamid a waana dadkii loo soo shaqeeyey oo loo taagnaa danahooda in la fuliyo marka aad iyo aada u mahadsan tihiin waxaan u malaynaa warkaygu aad inuu cad yahay wax kalena ma aha waxaan rabaa inay warkayga caddaado dowladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dowladdu inay burburto kama aqbali karno maxamed cabdullaahi farmaajo asagoo boorsadiisa wato suudkiisa wata anaa magacaabo soo dalkan wax ka galay oo resoorse ma jiraan asagaa mustafiid ah asagaa ka faa'idaysta xasan cali kheyre waa sidoo kale annaga dalka waxbaa naga galay mana ogol inuu burburo dariiqa uu ku socdo waa khaldan tahay waxaan leenahay stop meesha aad joogto ma dhaafi kartid soomaalina haysu timaado mahadsan waa nasiib darre madaxweynayaalkeennii hore inay heerkaas u dhaqmaan oo ay shahaada shuur sameeyaan oo ay ummaddii soomaaliyeed maskaxdeeda ay qaldaan wax aad iyo aad looga xumaado waay aad iyo aadaanan xushmad iyo sharaf ugu hayay odayaashaas maanta heerkaa aan sugayay kama ayna soo bixin waxaan leeyahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud markaan si gaara ula hadlo
madaxweyne shalay tu markaad madaxweynaha ahayd waxaad awoodi kari waysay oo aad joojin waysay ayaa maanta aan rabnaa inaan joojino oo aan saxno shalay waxaad joojin waysay in dadka xaquuqdooda ay helaan in jubba loo dhan yahay la dhiso waxaa lagu hantiday waad ogtahay niyu boliis oo konton kun oo gaaraya oo maalin walba xadka kasoo tilaabaya ee rabay inay madaxtooyada kugu yimaadiin cabsi aad ka qabtay awgeed ayaad wax walba u ogolaatay maanta ma jirto niyu boliis laigu handadi karo godkeediyaan ugu tagnay keliga uu sheegay madaxweyne farmaajo uu soo xariyay ay ka mid noqotay mana doonayno dowladdan dowlad ka dambaysay inuu axmedoobo kale uu isbaaraysto oo dibdiba isbaara dowladnimada soomaaliya soo dhigto madaxweyne caleemsaarka aad leedahay waa ka qaybgalayaa waa caleemsaar dulun iyo muxuu ahaa eex ku dhisan ummadda soomaaliyeedna inaad godob ka gashaa dadaad soo hoggaamisay ood u talisay maanta inaad godob ka gashaa oo weliba tii labaad ah geeri iyo nolol rabbigaa loo qabaa maalintaas aad xasuuqa ka baqaysay inaad iska ogolaatiday ahayd aad tidhahda dadka xaqooda la siiyo ninkii uu ilaahay dilaa dhiminaya qaacidada diinta islaamka na faraysa in muxuu ahay aan xaqeenna si xalaal iyo xaqi aan ku raasanno mudan madaxweyne axmedoobe dadkii dowladnimadaada inay socoto diidiyuu ka mid ahay waad og tahay halow jigjiga halow gaarisa waxay laguuga hayay waad ogtay haddii aad adiga soomaalida waxay tiraahdaa umalaa xasuus dhow haddii adiga ay xasuusta kaa guurtay aniga xasuusta weli waa qabaa waxaan ku leeyahay meesha ha aadina madaxweyne sheekh shariif sheekh axmedow axmed madoobe who is the axmed axmed waa ninkii adiga oo midowgii maxkamadaha guddoomiye ka ah al-shabaab kuugu hoos dhisay oo guddoomiye ku-xigeen ka noqday asaa qirsan saxaafadda waad fiirisaa waa ninkii inta la xiray asoo xiran xabsi aad ka soo daysay xibin baarlamaan aad siisay oo diidi oo yidhi shabaabkaa raacay dowlad naceyb uu qaba daraaddeed maanta inaad tidhaahda ninkii asaga ahaay oo dowladda federaalk iyo asaga ay ishaayaan iska badhaaf shacabka soomaaliyeed deegaankaas degan xaquuqdiisii ayaan u hiilinayaa waa khiyaano qaran wallaahi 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 billaahi sheekh waa khiyaano qaran saaxiibkayaa tahay walaalkayaa tahay gacantaadan leeyahay waxaan idinka codsanayaa dowladda federaalka juhdi badan ay gelisay markaan dowladda federaalka aan leeyahay isla markii waxay soo xasuusinayaan farmaajo iyo khayr anaa ka mid a dowladda federaalka baarlamaankeedii aan nahay kuwa la ficiltamaysiine farmaajo iyo khayr anaa shaqada u dhiibtay annagaa u dhiibayna baarlamaankaa u dhiibtay madaxweyne dowladda federaalka go-aan ay qaadatay oo ah in axmedoobe as madaxweyne aheen xidig as madaxweyne aheen sareer as madaxweyne aheen in hadda iyo kadib xaq iyo xalaal wax la wadalee oo jubba la dhiso ruulka ay galmudug martay in la marsiiyo maxaa diiday galmudug waa kaa dowladda federaalka wasaaradda arrimaha gudaha warqad soo qortay oo muxuu ahay gogol oo nabadeeda loo dhigay waa la wada hadashiiyey guddigiyaa sii socday odayaashiyaa lasiigu yeeray maanta xildhibaan ay xulinayeen awood qaybsigii ay ku heshiyeen waxa diiday maxay yihiin jubba maxay ugu duwan tahay